صباح وناسن دقيسيال وحاد كوسو لواتان ورقة صباح إيريديو كلمية مدح ويني ياشم أمول قولي ديدا يباشا عالم كا أو مان تاشير لوغها اللي يموران كدورشو ينكا كوية لنا يمقدشو غيدة مدى بوليس كا صوماليا أو حالي صوبان ديكي كوح برعا ده أو دعابي كيكي سيدك مو ينكا قبل كبنادر دولة صوماليا أو بوتلان كو ايدي سيين عيدة مدودو أي رساسيين دش شعبه أو بنام بحكا ديكي قبل كساناق يدى عالمي غاية حقوق دا ادناها امنيسي انترناشنال و دولة فدرال كصوماليا كدل بطين عدالات دا لخور كان وزير كي امني غا جبلان اللي شيئ دولة دا سياسيين تكسو جيدا وقوية بريكينيا او ديدي ان لحرة حرية حدداب ايا UNHCR او ورقصو سارتي قوان كا كينيا ايدا مدى جبلان او غا عمتا كولي غاية مدحي معلومات كا الشباب اي قبل كا جبادا خوسي Maandooska Soomaaliya oo dagaal kula wareegay deegaanka ay kaga sugnayeen Al-Shabaab gobolka Jubada Hoose. Dibadana waxaa ka mid ah 10 qof oo lagu diray Koonfurta Niger. Iyo golaha amniga qaranka Jabaan oo kulan degdeg ah ka yeelanaya gantaalo ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi. Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud. Hadda kala soo tag Play Store-ka. Premier Wallet waqamis saariqda ay ku beegan tahay 22 bisha maaj sanada 2022 ka warkasaaka waxa soo saaray Cali Ibrahim Abdullahi Suhaifa waxa diyaar la faahfaahintiisa wariyeyna Mawlid Haaji Cabdi waad maasan tahay Xasan Maxamed Aways subax wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada aad dhageysateen oo faahfaahsan madaxweynaha maamul goboleedyada iyo beesha caalamka ayaa maanta la filaya in shir looga hadlayo muranka ka taagan doorashooyinka ay ku yeeshtaan magaalada Muqdisho sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Ibrahim Abdullahi Suhaifa waxa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay kulan ku yeeshaan madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xirada xalane ee magaalada Muqdisho kulankan ayaa ka dambeeyay kadib markii maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ay shir ku yeesheen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada kulankaasina waxaa looga hadlay muranka xilligan ka taagan doorashooyinka Soomaaliya kulamadii ugu dambeeyay ee dhexmaray madaxweynayaasha Galmudug Jubbaland iyo Puntland ayaa horseeday in shir maanta ay isugu imaan doonaan dhammaan madaxweynayaasha maamulada Puntland Jubbaland Galmudug Hirshabelle Koonfur Galbeed iyo xubnaha beesha caalamka sida ay wararka sheegayaan shirkan maanta ayaa waxaa looga hadli doonaa sida loogu heshiin lahaa ajendaha shirka guud ee la qorsheynayo in maalmaha soo aadan ay yeeshaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir wakiilada beesha caalamka ayaa magaalada Muqdisho ka wada dadaal la doonayo in miiska wadahadalada la isugu keeno madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ujeedka beesha caalamka ee shirka ayaa in loo gudbo isqabqabsiga dib u dhaca u keenay doorashooyinka Soomaaliya dadaaladan ayaa noqonaya kuwii ugu dambeeyay ay tahay in la isugu soo dhaweeyo dhinacyada siyaasadda isku haya waxaana dad badan ay rajo ka muujinayaan in kulankan uu miro dhalo waxa weli murun xoogan uu ka taagan yahay doorashada Soomaaliya lamana oga xalka ugu dambeeya ee madaxda dowladda federaalka kuwa dowlad goboleedyada ay qaadan doonaan waad maasan tahay Cali ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xalay soo bandhigay koox burcad ah oo dhac habeenkii ka geysta degmooyinka gobolka Banaadir Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya ciidanka booliska Soomaaliya ayaa howlgalo ay ka sameeyeen degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir xalay waxay ku soo bandhigeen 4 nin oo dhalinyaro ah iyo qoryihii ay wateen kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay dhac ka geysanayeen xaafada ka tirsan degmadaas dhalinyaradan ayaa la soo bandhigay qoryo ay wateen iyo mooto bajaaj sidoo kale taleefanka ay dadka ka dhaceen ayaa goobtii lagu soo bandhigay la keenay taliyaha guud ee booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyay dhaca muddooyinkii dambe loo geysanay dadka reer Muqdisho iyo dhalinyaro uu sheegay in loo soo qabtay falalkan dhaca taliyaha ayaa sheegay in ugu yaraan 3 dhalinyaro ah lagu soo qabtay dhaca loo geysanay dadka reer Muqdisho isla markaana maalmaha soo socda ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan sidoo kale taliyaha booliska Soomaaliya ayaa sheegay in warbaahin kale ay u soo bandhigi doonaan xubno ka tirsan kooxda shabaab kuwaas oo muddooyinkii dambe soo galay gacanta hay'adaha amniga gaar ahaan booliska shacabka Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxay qaati ka taagnaayeen kooxo burcad ah kuwaas oo maalin iyo habeen dhac u geysta
dowladda Soomaaliya ayaa Puntland ku eedeysay in ciidamada ka tirsan maamulkaasi ay rasaaseeyeen dad shacab ah oo banaanbax ka dhigayay gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Axmed Gacla ayaa faahfaahinaya. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu dhaleeciyay koortaga ciidamada amniga Puntland ku sameeyeen banaanbax nabadeedii dhigayeen shacab ku nool magaalada Dahar ee gobolka Sanaag. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay aad ugu xuntahay falkii foosh xuma ee shalay ka dhacay magaalada Dahar ee gobolka Sanaag oo ay ciidamada amniga Puntland ay si ula kac xoog iyo xabad ay u adeegsadeen bulshada ku dhaqan magaaladaas oo sameeyay banaanbax nabadeed ayaa lagu yiri qoraalay baahisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin fal kasto waxyeelo lagu geysanayo shacab aan hub wadan. Qoraalka ayaa intaas lagu sii daray dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida shacabkana la dhowro. Magaalada Dahar ee gobolka Sanaag waxaa shalay ka dhacay banaanbax lagu taageerayay madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana looga soo horjeeday siyaasadda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Dibadbaxayaasha waxaa hogaaminaya xubno ka tirsan 8 xildhibaan ee baarlamaanka Puntland oo xasaanada ka qaaday, kuwaasoo dhowaan gaaray magaalada Dahar oo kolkii hore laga soo doortay. Talaabadan abuurinta ay dowladdu ku eedeynaysay Puntland mid lamid ah ayay Muqdisho ka geysatay bishii hore ee Febraayo, xilligaasoo ciidamada ammaanka ay rasaas ku kala eryeen mudaharaadii ku jiray musharixiinta iyo siyaasiyiin kale. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbatay in cadaaladda la horkeeno wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee la heshiiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya warkan. Hay-adda caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay dowladda Soomaaliya uga dalbatay in Cabdirashiid Janan ay kula xisaabtanto dambiyada dagaal ee hore lagu eedeeyay. Amnesty waxa ay sheegtay in qoysaska dhibanayaasha u ahaa gudubyada la sheegay in Cabdirashiid Janan ka geystay gobolka Gedo ay mudan yihiin cadaaladda. Hadda oo Janan uu ku jiro gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiintu waa in ay hubiyaan cadaaladda iyo la xisaabtanka dhammaan xadgudubyada xuquuqda insaanka ee la sheegay inuu ka geysay Gedo. Dhibanayaasha iyo qoysaska saameynta ku yeeshay waxay mudan yihiin cadaalad, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda Amnesty International. Horey hay-addan u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa Cabdirashiid Janan ugu eedeysay in uu Gedo ka geystay dambiyo dagaal, kadib markii ay soo bandhigeen warbixino sheegaya in ciidamadiisu ay dad badan ay ku dileen gobolkaasi. Sidoo kale Amnesty ayaa markii uu Janan ka baxsaday gacanta dowladda Soomaaliya waxa ay dalbatay in la qabto si cadaaladda loo marsiiyo. Baxsashada Cabdirashiid Janan waxay dhibanayaasha dambiyadiisa la tuunsan yahay oo ay ku jiraan dilal shacab ah iyo sirtaag gargaar ka dhigaysa kuwa ka shakinaya in ay weligooda cadaalad heli doonin, ayaa lagu yiri qoraalka Amnesty ay soo saartay markii uu Janan sida la sheegay uu ka baxsaday Muqdisho. Wasiirkii hore amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa gaaray magaalada Balada Xaawar Shalay ee gobolka Gedo kadib heshiiskii uu la galay dowladda federaalka oo in muddo ah ay ishayeen. Cabdirashiid Janan ayaa kadib markii lagu soo dhaweeyey magaalada Balad Xaabo oo ay ku qaabileen wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa waxa uu ka hadlay sababaha ku kalifay in uu la heshiiyo dowladda. "Waxaan rabaa," ayuu yiri, "in aan idin xaqiijiyo, ma maqli doontaan mana arki doontaan colaadii gobolka Gedo ka jirtay ee u dhexeysay dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland. Feelkaasi waa soo xirmay waana dhammaaday, waxaana ugu talagalnay in aan ugu helino ummadda Soomaaliyeeda, gaar ahaan ummadda degan gobolkaasi Gedo," ayuu yiri Cabdirashiid Janan. Waad mahadsantahay Xasan. Siyaasiyiinta kasoo jeeda waqooyi bari ee Kenya ayaa diiday in la xiro xeryaha qaxootiga ee Dadaab iyo Kakuma iyo hay-adda UNHCR ee qaxootiga. Waxay war ka soo saartay go'aanka ay qaadatay dowladda Kenya. Warkan waxaa Nairobi ka soo diray Maslax Abuukar Xaaji. Xilli wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya ay shalay soo saartay warbixin ay kaga codsanayso hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR muddo 2 toddobaad ah in irda ay ugu laabto xeryaha qaxootiga Dadaab iyo Kakuma ee ku kala yaala waqooyi bari iyo galbeedka Kenya, ayaa waxaa arrintan ay abuurtay dood aad u xoogan oo siyaasiyiin badan oo Kenyaan ah ay aragtiyo kala duwan ka dhiibanayaan.
xildhibaan maxamed daahiye ducaale waxaa laga soo doortay deegaanka dhadhaab oo ay hoos yimaadaan xeryaha qaxootiga ee dunida ugu waaweyn wuxuuna sheegay inaysan suuragal ahayn in dadkan soomaaliyeed oo muddo ka badan 30 sano ku jira xeryaha qaxootiga si fudud lagu raro wuxuuna sidoo kale ku micneeyey in deegaanka soomaali ay leeyihiin dadkana ay yihiin dad soomaaliyeed oo wax dhibaato ah aysan ku wadin dhinaca ammaanka waxaa sidoo kale xildhibaanka uu tusaale u soo qaatay qaraxii shalay ka dhacay ismaamulka mandheera inaan loo aanayn karin dad qaxooti ah inay ka dambeeyaan iyo weliba weeraro kale oo ka dhacay wajeer iyo gaarisa deegaana ka tirsan isagoona ugu baaqay wasaaradda arrimaha gudaha in aysan baalmarin dastuurka islamarkaana aysan xaq u lahayn in qasab ay ku celiso dadkan oo ay ku daadiso xuduudda ay wadaagaan soomaaliya iyo kenya dhinaca kale hay-adda qaramada midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa si deg deg ah waxaa warbixin ay uga soo saartay xaaladda ay dowladda kenya ku doonayso in muddo 2 toddobaad ah gebi ahaanba ay ku soo gabagabayso qaxootiga ku jira xeryahan UNHCR hay-adda qaxootiga ee qaramada midoobey waxa ay sheegtay in marka hore ay u mahadcelinayso dadka iyo dowladda kenya oo sida deeqsinimada leh u martigeliyey qaxootiga magangelyadoonka ah dhowr iyo 30 sano ka badan welina ay xushmad iyo qadarin u hayaan UNHCR warka ka soo baxay ayaa lagu yiri UNHCR ayaa mas-uuliyiinta kenya ku wargelisay inay damacsan yihiin in muddo gaaban ay ku xiraan xeryaha qaxootiga dhadhaab iyo kakuma UNHCR waxay ka walwalsan tahay saameynta go'aanka uu yeelan doono ilaa iyo qaxootiga ku sugan kenya ay gebi ahaantoodba qaadan doonaan go'aan la xiriira in dalkooda ay dib ugu laaban doonaan iyadoo xilligan ay jirto xaaladda coronavirusna waa xaalad aad u culus oo aysan sahlanayn in tallaabo noocan oo kale ah la qaado ayaa lagu yiri dowladda kenya ayaa amarkeeda waxa ay sidoo kale ku salaysay in wax wadahadal ah aysan ka geli doonin tallaabada ay ku doonayso in xeryahan irdaha loogu laabo waxaana ay cuskanaysaa xukuumadda nairobi in kakuma iyo dhadhaab ay yihiin halka weerarada dadka ka geysta kenya gabaadka u ah waana kooxda al-shabaab goobo ay fariisimo ku leeyihiin ayay tiri arrintaas oo walaac xor leh ku abuureysa kumanaan kun oo qaxooti oo halkan magangelyo u joogay tan iyo 1991 oo ay dowladdii dhexe ee soomaaliya burburtay maslaxa abuukar xaaji radio kulmiye nairobi markana waxaan eegaynaa jubbada hoose ciidamada maamulka jubbaland ayaa gacanta ku dhigay madaxii macluumaadka al-shabaab ee gobolka jubbada hoose dhinaca kale ciidamada kumaandooska soomaaliya ayaa dagaal kula wareegay deegaano ay ku sugnaayeen al-shabaab oo ka tirsan isla gobolkaasi jubbada hoose cabdimajiid cabbaas aadan ayaa warkan kismaayo ka soo diray ciidamada kumaandooska ee danaba ee dowlad goboleedka jubbaland ka howlgala ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen duleedka deegaanada dhinaca galbeed ka xiga magaalada kismaayo waxaana howlgalkaasi lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab ee ku sugnaa deegaanada ay ciidamada danab ay ka fuliyeen howlgalka qorshaysan war qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka danab ee ka howlgala dowlad goboleedka jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in tiro dagaalamayaal ah oo gaaraya ku dhowaad ilaa iyo 5 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo ciidan ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab lagu dilay weerarka ay ciidanka danab ay sida qorshaysan uga fuliyeen deegaanada dhaca galbeedka magaalada kismaayo deegaanada ay ciidanka howlgalka ay ka fuliyeen waxaa ka mid ah deegaanka kaamjaroon beerxaani oo dhammaantood ka xiga dhinaca galbeed magaalada kismaayo ciidanka danab ee dowlad goboleedka jubbaland ayaa qoraalkooda sidoo kale waxa ay ku yidhaahdeen inay la wareegeen deegaano ay horey ugu sugnaayeen dagaalamayaasha al-shabaab oo dhaca duleedka magaalada kismaayo gaar ahaan dhanka galbeed ee magaalada kismaayo gaar ahaan dhinaca galbeed dhanka kale war qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda nabadsugidda ee dowlad goboleedka jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal gaar ah oo ka dhacay habeenkii xalay ahaa deegaanada gosha oo ka tirsan gobolka jubbada hoose lagu soo qabtay madaxii macluumaadka ee al-shabaab u qaabilsanaa dhinaca jabhadda ee aagga kismaayo kaas oo magiciisa lagu sheegay ugaas aadan maxamed adhakalow sidoo kalena weerarka lagu dilay 2 xubnood sida ay shaacisay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowlad goboleedka jubbaland ciidanka nabadsugidda ee dowlad goboleedka jubbaland oo la sheegay inay howlgalkan ka fuliyeen deegaanada araare iyo kamsuuma oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada kismaayo
ayaa u soo ragashay in ay halkaasii ku dilaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab oo tiradooda lagu sheegay laba xubnood iyo sidoo kale in ay nolosha ku qabteen madaxii dagaalamayaasha al-shabaab u qaabilsanaa dhinaca jabhada ee aagga Kismaayo waxaana markaa howlgalkan uu ka dambeeyay ay sheegeen hay'adda nabadsugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii ay ka warheleen in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay dagaalamayaasha al-shabaab ka wadaan deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo muddooyinkii dambe aynu soo dhaafnay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha dagaalka ayaa kordhiyay weerarada qorsheysan ee ka geystaan deegaanada kala dhaca waqooyiga iyo galbeedka Kismaayo Cabdulmajid Cabaas Aadan Fantastic KNN Kismaayo wili waxaad dhageysanaysaan wararka idaacadda kulmiye markana wararkii caalamka wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in ugu yaraan 10 qof lagu dilay weerar ka dhacay laba tuulo oo ku taala gobolka Tilabri ee koonfurta waddankaasi Niger sida ay sheegeen saraakiisha amaanka saraakiisha amaanka ayaa shaaca ka qaaday in kooxda hubaysan ay gubeen iskuul ayna dileen 3 qof oo ku sugnayd tuulada Zeybani 7 kalena waxa lagu toogtay tuulada Gabadu deegaanada koonfurta Niger maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka dhacay weerarada noocaasi oo kala ah oo dadka rayidka ah lagu bartilmaameedsanayay waxana la ogeyn ilaa hadda cid sida rasmiga ah uga dambeysa weeraradaasi ugu dambeynna golaha amniga qaranka Jabaan ayaa kulan degdeg ah kala gantaale ay tijaabisay kuurayda waqooyi shirkan oo saakay shirgudoon uu ka yahay raysal wasaaraha dalka Jabaan ayna ka qayb galayaan wasiirka difaaca iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa diirada lagu saarayaa gantaalo la sheegay inay yihiin kuwa balaastikada oo ay ku riday waqooyi ay riday habeenimadii Khamiista ahayd labada gantaal ayaa la sheegay in inay ku dhaceen meel aan ka fogeyn biyaha Jabaan saraakiil Mareykan ah oo telefishinka CNN la hadlay ayaa sheegay in sirdoonkoodii ay la socdeen tijaabada gantaalada ayna war ka soo saari doonaan wanaagaynta warkiisa ka yaad ka dhigaysanayseen idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ku maasantiin dhageysiga warkeena ee nabadgelyo